توقع عاصمتا عبد الكريم احمد موغي iyo madaxda wasaaradda marti sharaf takale iyo dhamaan shirkadaha aad baan ugu faraxsanahay inagoo laba maalmood ku jirnay oo halkan fadhinay in wali hadda uu hoolku buuxo waxay taasi anaga nasiinaysa dhiirigelin in shirku uu qiimo lahaa inkastoo aan aad ugu cudaaranayno in ay aad noogu yareed sidaan shalayba sheegay ka qaybgalka iyo participation-ka banalkii u dambeeyey saacadii xogaa u socday Ibrahim iyo tiimkiisu waxay qaateen baan malayn ugu yaraan 10 minit doorka dambe laakiin waxaan ka bedeli doonaa waxaan sii arkayaa in halkan bahda technology-gu ay aad iyo aad u xiisaynayaan aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qabkiina sidoo kalena mas-uuliyad gaar ah saaraysaa waxaana tusaysaa inay jirto dad danaynaya technology-ga horumarka waxayna saaraysaa mas-uuliyad ah inaanu dadka dhalinyarta waliba qoro kale oo fara badan waxaa la socdaa in registration-ku uu koobnaa online buu ahaa tiro kooban ba isdiiwaangelisay dad badan uu ka xidhmaa iyaguna jiray waxaase nahortaagna waxayad mar walba diyaarinta marka waxay mas-uuliyaddan saaraysaa tan sadka dhammaantood ku xisaabtano aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha idinka qurxiyay shirka dooda iyo sacabka iyo su-aalihii adkaa haddii aan wax la isweydiin horumar lama gaadhayo midna waan aaminsannahay akademiga marka lagu jiro su-aal aan la isweydiin karin ma jirto su-aal walba la isweydiiyaa cilmiguna wuxuu leeyahay ilaa aad sugto wax aad sheegi karta maaha taas waan aaminsannahay haddii siyaasiyiin badan ay ka baqaan in su-aalaha iyo wax la weydiiyo ama isku dayo waxyaabaha qaarkood inay qaarna hoos loo dhigo korna loo dhigo anigu wasaaradda waxaan aaminsanahay in wax walba si toos la isweydiiyo jawaabtana aad baad ugu mahadsantihiin sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha nagala qayb galay sidoo kalena sponsor gareeyay shirka oo magacyadood halkay ku xusan yihiin oo sidaad arkaysaana ilaa waxa weeye 8 shirkadood run ahaantii aad bay uga soo qayb galeen kolley sanadka dambena casuumaddii waxaan aqbalnay shalay inoo soo jeediyay walaalkiin warsame sidaa awgeed sanadka dambe waxaan ku qaban doonaa jaamacadda cabuud haddii la yidhaah marka hore waxaa noo qorshaysnayd in sanadaha soo socda aanu shirarka gobollada geyno marka annagoo taa qorsheynay oo markaba inoogu jirtay mar dhee casuumada timid saasna ku aqbalnay aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin waxaa kaloo iyaduna jirtay rabadaanti inaan qabarnay tartan la xidhiidhay software-rada oo contest-ka waxa ku jiray Mubaarak in waxyaabaha lagu horgelin karo waxa ka mid ah technology-ga in hal abuurka la dardar geliyo sida awgeed xarun baan sameynay sanadkan tartanka system-yada software-radu ka duwanaan doona insha Allah waanan soo maareeyay horgelinna xaruntaasi waxaan ugu talagalnay in lagu tababaro hal abuurka cid kasta hal abuur leh iminkaba shaqaalaha dawladda ku bilownay oo kala duwan oo way bilaabeen shaqadoodii 6 hablood baan ku bilownay waxa kale iyadana aanu imika aan u wadnaa tababar ciidamada kala duwan qayb baa ku jirta Cabdiraxmaan iyo inta la socda dadka shaqagalinta aanu kala qayb galnay waa dadka baahiyaha gaarka leh araga maqalka ama waxa ay leeyihiin in tababar gaar oo technology-ga loo sameeyo imika xarunta ay wado kolley wasaaradda aan ka shaqeynaa 27 soo socdo hirgeliyaad marka Cabdiraxmaan inta la midii ama rabta inay xirfadaha technology-ga ay bartaan ama hal abuur leh iyaguna waxay haystaan fursad ugu dambeyntii warmurtiyeed baa kasoo baxay shirka aynu wadnay doodihii aynu ka didnaba in badan la soo ururiyey 8 qodob bay marka ay noqonayaan 8 qodob waxa weeye koow shirka wuxuu bogaadiyey horumarka baaxadda leh 30-kiistan u dambeeyay Soomaaliland ku talaabsatay iyo kaalinta ICT-du ay ka qaadatay waxa ka soo baxday doodii shalay ku jirnay qodobka labaad waxa weeye sida halka ka muuqata in la dardar geliyo sharciga laga soo saaray isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo faafinta wararka been abuurka ah iyo dhaqamada aan ku habooneyn ee baraha bulshada lagu baahiyo kaliisna shalay banal xoogaa ka jiray maanta gelinka ka jiray doodan wax badan ka qayb qaateen qodobka saddexaad waxa weeye isaguna in la dardar geliyo hirgelinta mashruuca government kasti adeegyada dawladdu bixinayso loogu fududeeyo bulshada helidooda isla markaana loogu soo dhaweeyo kolle in badan baa laga hadlay qofka su'aalkan soo istaagay wuxuu tabayay in qaybta ee government-ka inuu aad iyo aad ugu baahan dardar gelino
نمبر أفر إن كر لو قادة وعي جي أقونت بالشدة كارهان دايرتة استعمال كتكنولوجيا كارهان إنترنت كي يبره بالشدة وحكى صاحب حدود دينين وحياة بدر خلا دني كل شيء عن مركّع عقلين تاني كل أنا جاي يعد كستو دني إنسان كمال غيب قانون دونا نمبر شن إن دولة إن شركات تكنولوجيا ورد بالشدة أقويها إن كوالد كبرياش الدكسية ده أي إسكا كعشران سيدي عروت اللغة بتبادل لها دباتو إن كتكنولوجيا إنترنت ك إن بالشدة لقول ديري قليه فرصة على هبور كي قاعسية كل شيء را جود هان تكنولوجيا وحينا تصالحها ولكن وين هلكم كاركيني إن دولة دوتشيسة شروع دي قوانين تلاحيدا إلى عالين تحق تجود يتجار كع وابن الكين يدن بيوها وقدام بين تينا وقد بيونا وتصالح نوجها ولكن وايل ديري قليه نافضة إن تكو على هبورن وقدام بين تيو هلكم كشيء جيا إن أنا قلت جيوا عن عبد الرحمن وزير هان أنو كلاقي بقاعدن دهنا وحبي بهين فرسما عدين نقطير ديجيتال ماركتين عدين نقطين لاهر ماريو سيستم كاو كشقينا يو حلو حبي بهين عبد الرحمن دو وزارة كتر سنت هاي ون كسر دوينا عاد بعد ما سنتهين سلاط ولا ديم أبد أنت هسنت كسر قبل قبيني